مسؤولين تسرسره يا شركه داده قبيها يا شابا هذا محمود هوري عراقته هي محمد نور فاهي ايام ما انت كرميل كوتغي مشروع بيو بلارينتا كسوده كونفورتا هي بريغا مغالده بوروما ديغانكا دموك او مغالده بوروما او جيرا 12 كيلومتر اي كسو جيدي شركه داده قبيها شابا زي حقاقة اي ربضان تاي ورابيسو كونفورتا هي بريغا مغالده بوروما ديغان كاسي دموغيد الدباو غورين بحال كاسي وحاكات لي ماريا شركة دادي قبيا الشابة هذا محمود هوري كان عجوق نوا حافظ كميدا حافظها دين عدموغ اي مغالي دبورما شقا داني هل كان سعود تاسي الشقا مدى افر بلوه دكو دواد بان كجرنا كوبية تون كيلومتر ايان سو ودني يادا لان لح بقلو متركو تدو بقلو متركو بيردي مركا قيب تباريقا قارحان ayaan ku xidhay naasi magaalada sare oo aad u raadan ay biyo u gaaraan inaan xagaaga si wanaagsan ugu bixi doono iyo rabadaantaba macaamiishan waxaan u sheegayaa aan ugu bishaareynay hadii aan nabad nahay biyaha aan wadnayn inta ka soo shaqeynaynaa way soo gaari doonaan magaalada marka inta u badan hay'adda UNICEF oo aad iyo aad ugu mahadcelinayno ayaa sidaad arkaysaan ba mashruucani ee 86% iyaga ayaa bixiyay 200% waxa bixisay shahaada wixii inta ka dambeeyay injineerka isagu shaabo u qaabilsan soo dhigida beebka iyo masuulka socday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa goobtaasi iyaguna ka sheegay markii hore waxaan ka keenay ceelasha biyihii waxaan isugu keenay biyo soo saarka dhamuug baan isugu keenay imikana waxa sameynayna leenkan aad arkaysaan waxa weeyaan dhamuukii ka soo dalacayay oo lagu biirinayo magaalada laymankeedii lagu biirinayo inkastoo magaaladu sii ballaaranayso baahida biyo mar walba sii kordhayso waad arkaysaan cagaftii iyo beebkii iyo wixii oo dhan oo maartay isla socda waxaa intani leegna laga soo qabtay ceelasha oo lagu soo xiray boosterka meeshan aan joognana waa magaaladiiba biyaha lagu soo xiraya mahadna waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF Hawriye Axmed Hawriye TV ga caalamiga Hong Cable TV magaalada Buurama.